duqa caasimada gobolka gabile mudane maxamed aamiin cumar cabdi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka gabile cabdi yuusuf daahir ayaa maanta gaadiid kala duwan ku wareejiyey ciidanka dabdamiska iyo waaxda arrimaha bulshada iyo dowladda hoose ee magaalada gabile waxaana halkaasi ka hadlay halkan runtii maanta taariikhdu tahay 29kii bishii 7aad 2019 waxaanu ku wareejiyeynaa laba gaadhi oo aanu ugu talagalnay inay ka qayb qaataan adeega ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer gabile gawaadhidaas oo ka mid ahayd gawaadhida ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019 ay ku dareen gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka dabdamiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay baktiinta dabka ka qayb qaataan waqtiyada howlgalka ku jiraan iyo gaadhi iskuroga oo isaguna ku biiri doona gawaadhidii aynu nadaafadda magaalada u isticmaalaynay oo cusub runtii si aynu nadaafadda kor ugu qaadno dowladda hoose ee gabile waxay ka mid tahay dowladaha hoose ee nadaafadda gacanta ku haya runtii ee qashinkana sida bilaashka uga gura magaalada markaasi aynu sii xoojino hawshii nadaafadda ee magaalada iyo korna loogu qaado bilicda magaalada runtii labada gaadhi baan ugu talagalay inay labaduba insha allah adeega ay ka qayb qaataan waxaan jeclahay inaan taliyaha ciidanka dabdamiska ku wareejiyo booyada aanu ugu talagalay dabdamiska talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada waxaa loo wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada aqalkii soo kordhaaba xashiish buu soo kordhinayaa dad buu soo kordhinayaa biricna waa soo kordhinayaa markaasi ayna labadaasi ay iskugu dheeli tirnaato waa inay wada socotaa magaalada iyo awoodda xashiisha dowladda hoose ee gabilay afar shaqo oo ayna dowladaha hoose ee dalku gacanta ku wada haynin bay gacanta ku haysaa xashiishka shirkada ayaa badanaa ka gura dowladaha hoose ee dalka oo shirkada kama guraane aqal kasta oo gabile ku yaalla dowladda hoose gabile baa gurta sariimadaha magaalooyinkeenna waaweyn waad ka wada warqabtaana intooda badan brifet bay iska yihiin sariimadaha dowladda hoose ee gabile iyada ayaa gacanta ku haysa nalagu wareejiyo gaadiid ka mid a gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay qashinka kaasi oo ah iskurogo cusub oo ku soo biiri doontaa iskurogooyinkii hore uga qaadi jiray dowladda hoose qashinka run ahaantii taasi oo uu ka duulayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka filintu eegaya adeega asaasiga ee bulshada u hayso dowladda hoose taasi oo ah dowladaha hoose meesha keliya ee gacanta ku haysa dhammaan adeegyada asaasiga aynu wada isqabsanno aynu ka shaqayno horumarka iyo waxtarka iyo koruqaadka bilicda waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha gaari aad iyo aad aan ugu baahnayn hawl weyna noo qabtaan ka dedemis ahaan runahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada gabile khaasatana ay hogaaminayaan golaha deegaanka uma hormuud ka yahay guddoomiye amiin maayarku soo kordhiyey ama maamulku soo kordhiyey iska rogada imika xagga midigta iga xigta isla markaa waanu naawilaynay inay horo muxuu ahaa loonoogu keeno labadaa baabuur baa nadaafadda ugu jiray waanu ku mahadsan yahay waxaana ka soo baxay halkaa ciidamo xooga oo dabdamiska ah oo imika sharaftooda magaalada boqolkiiba boqol gobolka ku soo kordhiyey waa gobolka keliya een lagu arkayn meel keliya oo qashin yaallo taasina waxaa leh maamul kuu dhegan nugul markaad aragtid oo baahida markay baahi jirtaba aad u sheegato ku nagal dheelo nugul markaad aragtid wax waliba sida yihiin bay u qabsoomayeen maayarka caasimada gobolka gabile mudane maxamed aamiin cumar cabdi waxa uu dhinaca kale dhagax dhigay dhismaha xayndaabka godka qashinka magaalada ujeeddada koowaad waxa weeye si eriyada xashiishka loogu ridaya ay runtii u noqoto meel kaantaroolan oo si fudud loo maamuli karo iyo talabaad oo ah in deegaankan uu godku ku yaallo uu ka nabadgalo runtii oo aanay wax dhibaato ah oo xagga bay-ada iyo deegaanka aanay u geysan ee annagana fulintiisa aan u xilsaarnayn deyr laba boqol iyo laba boqol oo mitira ayaa runtii lagu wareejin doonaa maanta dhagax dhiganaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaa inuu wax badan ka bedeli doono nadaafadda iyo ilaalinta deegaankan aerial tv gobolka gabile adeega cusub ee shirkada dahab shiil iyo idahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo
aad lacag ugu xawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.